qisada nebi aadam calayhi ssalaam marka aynu ka sheekaynayno waxay la micno tahay inaynu ka sheekaynayno bilowga taarikhda ee insaanka waa aabaha dadka iyo sidoo kale qofkii igu horreeyey ee uu alleh u doortay inuu noqdo halka ay ka bilaabanayso tafiirta aadamaha durriyaddiisa waxa uu alleh subxaanahu watacaala ka fadilay noolaha kale oo idil haddaba sidee loo abuuray aadam sidee looga soo saaray jannada sideese u dhacay dilkii igu horreeyey

خليف إي قوة دحلة، ملائكتة، أيا ربي كويري، ربيو موحد يليس دركا دحديسا، قوة في هادية، أو ديكا وهذا ملائكتة، أو الكود كويري الله سبحانه وتعالى، أن قوة نقو سنا، كنا عابدنا، لكن الله سبحانه وتعالى، أيا أشاقي ملائكتي سي، إنو أوقي أي سن الله ألا أيا أمرين متكمدة ملائكتة، إنو دركا أدقو كانو سوقادو عيد. ciiddaasi oo ka kooban noocyo iyo midabyo kala duwan intaasi ka dibna waxaa lagu daray ciiddii biyo waxayna noqotay dhoobo sidaasi ayayna ahayd muddo uu alleh og yahay tirtigeeda muddo ka dibna waxa uu alleh subxaanahu watacaala qadaray inuu ruuxdu ku afuufo nebi aadam waxay naftu ka gashay madaxa iyadoo ruuxdu ay hoos u socoto markii ruuxdu maraysay sanka ayuu aadam hindhisay malaa'igtii oo agtiisa joogtayna waxay ku dheheen nebi aadam alle u mahadceli wuxuuna yidhi aadam alleh ayaa mahad iska leh ilaahayna waxa uu ugu jawaabay allahaha ku naxariisto ruuxdii markii ay sii gaartay caloosha isla markiiba wuxuu aadam doonay inuu qabsado oo uu soo gosto miraha jannada iyadoo aysan weli ruuxdii gaadhin jidhkiisa oo dhan sidaasii awgeed ayuu ilaahay u leeyahay dadka waxaa laga abuuray deg deg markii nebi aadam calayhi ssalaam روح دي جارتي <سؤال> تركي سأودن وحو ألا أمري إنه او او سلامو وحنو نو كيري نبي آدم ملائكتي السلام عليكم ملائكتنا ويك قادين سلانتي يقوله وعليكم السلام وحو ألا كيري نبي آدم تاسي وسلانت أديجي يأبت كعج سيدا كوسو أرورتي آيات كوبية الدباتناد إيه سورة الصدنية الدبات إيه قرآن كريم كأه الله سبحانه وتعالى أي ملاك تأشجي انو دوني إنه أبورو بشر malaa'igtana waxa uu faray marka uu nafta geliyo basharkaasi u abuuray inay u sujuudaan ka dib malaa'igtii dhammaantood way sujuudeen marka laga reebo ibliis oo isagu aan malag ahayn laakiin ahaa jin eebe sarraysiiyey sharafna u yeelay ibliis ma uusan sujuudin alleh subxaanahu wa tacaala ayaa weydiiyey ibliis sababta uu u sujuudi waayey ibliis lacnadii korkiisa ha ahaatee ayaa ku jawaabay jawaab aad u xaqiran waxa uuna yidhi ma waxaan u sujuudaan noole aad allow ka samaysay dhoobo aniga ayaa ka kheer badan oo waxaad iga samaysay naarta ibliis ayaa ahaa mid aad u kibiray islana weynaaday wuxuuna galay dembigii ugu horreeyey ee lagu sameeyo samada laguna caasiyo amarka alleh subxaanahu wa tacaala alle ayaa u jawaabay ibliis wuxuuna ku yidhi ka bax samada waxaad tahay dayro waxaana dushaada ahaatay lacnad iyo cadho naxariisteeduna agtaada way ka fog tahay ilaa iyo maalinka qiyaamaha alle subxaanahu wa tacaalaa waxa uu ibliis ka eriyey samada iyo naxariistiisiiba ka dib markii allah fogeeyey ibliis ma uusan dalbanin cafis iyo naxariistoona mana uusan toobadkeenin ee waxaa la sii weynaatay xumaantii iyo xasadkii naftiisa ka buuxay waxa uu yidhi allow waxaad inuolaysaa ilaa inta uu qiyaamuhu ka dhacayo alleh subxaanahu wa tacaala ayaa ka aqbalay weydiintii ibliis waxuuna ku yidhi adigu waxaad ka mid tahay kuwa dib loo dhigay ibliisna waxa uu markaasi ballan qaaday inuu luminayo awlaadda aadam ilaa qiyaamaha laga gaarayo oo ay dhammaanayso nolosha dunidu allahna subxaanahu wa tacaala waxa uu ballan ku qaaday in ibliis iyo ciddii raacdaba uu cadaabta ka buuxin doono kuwa towbad la yimaada ee rabbigooda xaggiisa u soo laabtana loo dembi dhaafi doono nabi aadam alayhi salaam waxa uu ilaahay dejiyeyy jannada waxa uu cunayay midraheeda wuxuuna cabbayayy biyaheeda sida ku soo aroortay aayadda boqol iyo siddeed iyo tobnaad ee suuradda daaha alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi jannada dhexdeeda kuma gaajoonaysid kuma baahanaysid kumana dharla'aan doontid si uu ilaahay ugu siyaadiyo nimcada alleh ayaa qadaray inuu aadam calayhiasalaam u abuuro lamaane weheliisa nimcada rabbina la qaybsata aadam alayhi asalaam oo hurda ayuu feertiisa bedex eebbeka abuuray xaawa oo ah hooyada basharka markuu soo toosay ayuu hareertiisa ku arkay xaawa wuxuuna weydiiyey qofka ay tahay waxayna ku tidhi waa ruux dumar ah oo waxay abuuray ilaahay si aan kuula noolaado oo aan nolosha kuula qaybsado allah subxaanahu watacaala ayaa deegaan uga dhigay jannada uduga leh waxauna ku yidhi sidaa doontaan ugu noolaada ku raaxaysta nimcadeeda balse waxaa laga mamnuucay halgeed oo ka mid ah geedaha jannada inaysan cunin sidoo kale waxaa la faray inay iska ilaaliyaan ibliis oo cadow u ah halkaasi ayayna muddo baraara ugu noolaayeen ibliis ayaa u qalabqaatay sidii qorshihiisii ugu horreeyey ee hagardaamada ah uo ugu samayn lahaa aadam iyo xaawa wuxuu aadam u sheegay inuu cuno geedkii la amray inay ka dheeraadaan si uu u noqdo malag kuma uusan dhihin caasi amarka alleh balse si xeeladaysan ayuu ugu yidhi ilaahay wuxuu idinkaga mamnuucay geedkan si aydan u noqon malaa'ig waxaad cuntaan oo keliye geedkan haddii aad samaysaanna weligiin ma dhimanaysaan jannadana w aad ku waaraysaan nebi aadam ma rumaysan ibliis wuxuuna xusuusnaa cadaawaddiisa laakiin ibliis waxa uu mar kale adeegsaday qaab kale oo ah inuu u dhaarto kuna dhaarhto magaca ilaahay nebi aadam ayaa markii uu ibliis magaca alle ku dhaartay rumaystay ka dibna waxay cuneen geedkii laga mamnuucay inay u dhowaadaan nebi aadam isma lahayn noole uu ilaahay abuuray ayaa magaca alle ugu dhaaranaya been waxa wuu ilaawey ballantii isaga iyo rabbigii dhex taalay wuxuuna rumaystay cadowgiisii ibliis markii ay dhedhamiyeen ayaa waxaa u muuqatay cawradoodii wayyna kala yaaceen waxayna isku dabowleen careentii dhirta jannada allah subxaanahu wa tacaalaa waxa uu la hadlay nebi aadam wuxuuna ku yidhi miyaanan idinka mamnuucin geedkan oo aannan idinkaga digin shayddaanka idinna dhihin ibliis waa cadowgiinna nebi aadam iyo xaawaba way ka shallaayeen dembiga ay geleen waxayna bariyeen ilaahay inuu u dambi dhaafo alleh subxaanahu wa tacaala ayaa ka aqbalay ducadoodii wuuna u dambi dhaafay laakiin waxa uu qadaray in aadam iyo xaawa ay ka baxaan jannada una degtaan dhulka halkaasina ay ku noolaadaan nolol ay la socoto xisaab waxay sidoo kale waaye nimcadii jannada oo ahayd meel aan lahayn gaajo iyo oon daal iyo caajis dhaxan iyo kulayl culays iyo murugo toona waxaana la keenay duni intaasi iyo ka sii badanba ku sifaysan alle subxaanahu watacaalaa waxa uu aadam ku karaameeyey inuu noqdo nebigii ugu horeeyey si uu awlaaddiisa u faro cabudidda alleh oo keliya iyo la dagaalanka nafta iyo shaydaankaba alleh waxa uu qadaray inay u bad dhalaan kuwaasi oo noqon doona kuwii degi lahaa acmiri lahaana dhulka sida uu qoray ibnu kathiir aadam iyo xaawa waxay isku dhaleen afartan carruur ah لباتن أي هل هلك لباتن أي قبديهين وحين لباكست اهاين متانو وليا قبر با اسكو متانو أي أهيان لباد متانها آه اسمه قورسن كرين لكن والكوحو قرسن إيه قبر دا دا كوحكتا آه آح، وأنكو متان آهين حكمة دا إلهي أي أحيد إن فرع آدم أي بتان وحاد عضي إن أو قلاف دحمر لباكا مذولش نبي آدم ولقوك لما قعابي جري قابيل إيه هابيل قابيل ayaa diiday in gabadha walaashiis ee mataanta la'ah loo guuriyo haabiil ilaa uu qaabiil gaaray inuu dilo walaalkiis sababna u noqdo inuu noqdo qofkii ugu horeeyey ee qof kala dila haddaba xalqaddeennan tan xigta ayaynu ku lafa guri doonnaa dhacdada haabiil iyo qaabiil dhex martay iyo sidoo kaleba nebigii ku xigay nebi aadam calayhi ssalaam